madana madaxweyne haddii uu kusoo gaaro codsigayga ama uu kusoo gaaro taladayda oo aan kugu soo gudbiyey telefishinada ummadda soomaaliyeed inaad aqbali doonto yeeli doontana inaad xilkaas ra-iisul wasaare aad ii soo magacowdo si shaqada ummadda soomaaliyeed ay u noqoto shaqo wanaagsan hufan meel loo dhaqaajiyana leh ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay haddii muuqaalka idin soo gaaro sheergareeya uguna geeya madaxtooyada soomaaliyeed madaxweynaha federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud bismi illaahi raxmaani iraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama bacad warbaahinta sharafta mudan ee soomaaliyeed runtii aad baa idinkaga mahadcelinayaa sida mar walba aad ugu dhiirantihiin inaad bulshada ka habqirtaan waxay u baahan yihiin si aad meel fog u gaarsiisaan arshis xaafadeedkan wuxuu daaran yahay shir mar hore aan qabtay inaan mar labaad oo aan ku sii adkeeyo inaan ahay musharax u taagan xilka labaad ee dowladda federaalka soomaaliyeed oo ah ra-iisul wasaaraha federaalka soomaaliya kilibkan kilib ka horeeyey waxaan kaga hadalnay wuxuu ahaa inaan macsalaameyno madaxweynihii hore ee mudane maxamed cabdulaahi farmaajo kuna soo dhoweyno madaxweynihii la doortay xasan sheekh maxamuud oo aan talooyin badanna ku siinay in ummadda soomaaliyeed ay u baahan yihiin waxyaalo badan in loo qabto waxaan rabaa fariinteeda mar labaad inaan gaarsiiyo madaxweynaha dowladda soomaaliyeed ee xasan sheekh maxamuud dhibaatooyinka waddanka jidha oo ay ka mid yihiin dhallinyarada soomaaliyeed iyo haweenka saad ognahay waddanka cidda ugu badani waa dhallinyarado cidda dhibka isugu gaartana waa dhallinyaro qaarkood duruufaha jira awgood qaarkoodna waddan waa tahriib bay galeen oo badahay ku dhinteen qaarkoodna xabsiyada dunidaay ku jiraan taasi waxaa keenaysaa horusocod la-aanta haysata dowladnimada ummadda soomaaliyeed anuu taa ka duulaya waxaan madaxweynaha federaalka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud aan mar labaad rabaa inaan halkan codsi aan uga diro inaan ahay nin ka soo bixi karaya xilka ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyeed inaan bulshada soomaaliyeed ugu shaqeeyo karti hufnaan iyo daacadnimo inaan meel wanaagsan gaarsiin karayo dhiiranaanna ay u tahay in dhallinyarada ummadda soomaaliyeed ay ka mid noqdaan miisaska lagu goonayo mustaqbalkooda horumareed waxaan is leeyahay waa xilli ay ku habboon tahay inaan madaxweynaha ummadda soomaaliyeed arrintaas aan ku dhiirado inaan idhaahdo inaan u taaganahay xilka ra-iisul wasaaraha federaalka soomaaliyeed mudane madaxweyne saad ogtahay ummadda soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkeenna wuxuu soo maday marxalado aad u kala duwan oo marba laga soo kabsanaya hadda meeshii la joogay ee burburkii dhacay sagaashameeyadii maantay dhallinyaradu soomaaliyeed waxay u taagan tahay inay dalkooda aaminaan mas-uuliyadda qaataan tamartooda iyo aqoontoodana ay dalkooda iyo dalkoodaba ay ugu shaqeeyaan mudane madaxweyne haddii uu kusoo gaaro codsigayga ama uu kusoo gaaro taladayda oo aan kugu soo gudbiyey telefishinada ummadda soomaaliyeed inaad aqbali doonto yeeli doontana inaad xilkaas ra-iisul wasaare aad ii soo magacowdo si shaqada ummadda soomaaliyeed ay u noqoto shaqo wanaagsan hufan meel loo dhaqaajiyana leh waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadaada oo aad adugu ku ololeysay fududeyn doonaan in ummadda soomaaliyeed aan gaarsiiyo mar labaad mar saddexaad madaxweynaha ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay mudane madaxweyne baaqaas tixgeliyo aqbal warbaahintan waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin inaad barnaamijkan iga duubtaan ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay haddii muuqaalka idin soo gaaro sheergareeya uguna geeya madaxtooyada soomaaliyeed madaxweynaha federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud aad baad u mahadsantihiin.